ان حلبان احمد غروتشي او كسب حي حسبه كلميه ان وحو عدي سبايس غو عدي يدكم فليس ان يو عدينه والله ان انا اغلبيه هلينو او ددكو doorashadii aniga laygu doortay dadka kale la doortay Cabdikariim Axmed Moogo la doortay dareen shacabiye isbeddel doon baahay inuu isbeddel doon jiro oo dadku ay doonayaan taas way iska muuqatay laakiin dewa wuxuu ilaahay qadaray marka isagaad wadiin doontaa